سفير كسومالان وفردية دل كيسي توقي مرات كعرب باشي عاويلو مقالة ده هرقي سيقو ورمي تلفشن كيستار ايا كوور رمي ديگانا كدرسان قوبل كتقدر وصوم راي مالمي قدن بيسي وحانو كوور بيحي سفيركو حالة ضد كديگانا داسي وادع عشي قدن بيسي وحانو سعودال كوميري ديگانا كترسان دل كنت بريد سومالان وكمي ديهين ديگان كقوبل كتقدر يو كمي ديگان كقوبل كساحل markii dambe waxaan ku soo noqonay gobolka Maroodi Jeex oo maanta inimi galinkii dambe ee guud ahaan marka aad eegto dalka si wacan ay doorashadu uga dhacday maanta nabadgelyo leh deegaanadii aan marnay ee si gaar ah waxaan u joogay Burco oo aan kormeeray goobii codbixid ee dadku ka codeynayeen dadku waxay si edeb leh ugu jireen queue-gii ama line-kii qof walba wuxuu sugay waqtigii markii waqtigiisa soo gaadhay inuu codeeyo xisbigii uu doonayay waxay runtii tusaysaa biseel siyaasadeed oo dadkeenu gaareen dalkeena dimuqraadiyadda ayaa dhigaysa in marka la tartamo aakhirkii qof walba helo fursada uu xisbigii doonayo codeeyo deegaano badan baan u marnay marka laga bilaabo gobolka Togdheer gaar ahaan magaalada Burco aanu maalintii shalay ahayd ka baxnay waxaanu markaa marnay deegaano fara badan oo deegaanada hoos imaanaya gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Dhoqoshey, Sibidley, markii dambena Warcabraan, Qoryaale, markii dambe aan ku soo noqonay Burco iyo tuulooyinkii intaa u dhaxeeyay. Waxaad runtii oran kartaa shacabka reer Soomaaliland waxa ay muujinayaan biseyl siyaasadeed. Waxaad arkaysaa deegaano tagayso oo calaamadii xisbiyada ee kala duwanaa ay sudhan yihiin. qof walibana xisbigu taageerayay isaga oo maaragtay xora oo fikirkiisa u xora dhanka kale safiirka waxaa wax ka weydiiyay doorashooyinka Soomaaliland ka socda iyo in xisbigu ku tirsan yahay kulmiye rajadu ka qabo inuu dib u soo noqdo safiirka arrimahan ka hadlayaa ayaa yidhi dabcan xisbiyadu waa la tartamaya marka la tartamayo xisbiyadu tartamayaana xisbi waliba wuxuu jecel yahay inuu guuleysto oo uu noqdo xisbiga guusha hantiya anaga xisbiga haddaanu nahay kulmiye dee waxa uu xisbiga kulmiye talada hayay muddo 7 sano ah ma aha xisbi cusub oo imika oranaya anagu haddii talada naloo dhiibo sidan iyo sidan iyo sidan baanu yeelaynaa oo cirkan malab ka dhigaynaa laakiin waa xisbi isagu 7 sano dalka joogay oo maamulayay waxa dadku markaa ugu codeynaya ama codka ku siinayaana ay tahay muddada 7 sano ee uu jiray waxa uu dalka u qabtay iyo waxa barnaamijkiisa siyaasadeed ee 5 sano ee dambe yahay markaa runtii eegto waxaad odhan kartaa arrinka xisbiga kulmiye iyo afkaarihiisa iyo rajadii waxa uu soo bandhigayo way ka duwanay labada xisbiga kale waxaan labada xisbiga mucaarada oo u fudud tahay runtii iyagu inay ballamaha ay u sameynayaan shacabka ama waxa ay keenayaan ay buunbuunayaan hase yeeshee xisbiga kulmiye waxa uu ahaa xisbi xukumiya garanaya wadciga wadanka ku jira iyo waayaha soo maamulay wadanka 7 sano 5 sano ee dambena soo bandhigay barnaamijkiisii siyaasadeed rajada aanu qabnaano runtii aad iyo aad iyo aad bay wacan tahay markaad guud ahaan gobollada eegto dadku waxa ay arkayeen in xisbigii kulmiye ama xisbiga xukuumaddu uu wax qabtay wax badan oo kale oo xisbigu ku soo dhigay barnaamijkiisa siyaasadeedna uu shacabka weydiisanayay in fursada la siiyo marka guud ahaan markaad eegto rajada xisbi ahaan aanu qabnaa uu aad iyo aad bay u fiican tahay hase yeeshee la isdhigan maayo waa la tartamayaa waxa tartamaysaana waxa weeye waa asxaab marka waxaan jecel lahayn inuu natiijada ka warsugno insha allah oo ah waqtiga commissionku ku dhawaaqayo oo noqon doonto sidii ay sheegeen maalinta khamiista aan filayaa maalintaasaynu ka warsugaynaa natiijada intaa ka horeysa waxaanu jecel lahay shacabka reer Soomaaliland inay sugaan in nabadgelyada la ilaaliyo in la dhowro sumcadda iyo qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland wax wanaagsan baa inoo dhacay ugu dambeyntii safiir baashe cawil waxaan wax ka weydiiyey hankiisa siyaasadeed iyo halkuu socdo waxaanu ku jawaabay hanka siyaasadeed runtii dee dhalin dhalinyaraan u ahay ma yihi imika nin dee imika boodayo le waxaasan khasab ku rabaa insha allah mustaqbalka ilaahay baa garanaya waxa soo socda laakiin waxaan mar walba diyaar ahay inaan dalkayga u shaqeeyo dalkayga dadkayga wax u qabto marka la ii baahdo insha allah